بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داود يالدق استيال ميلول بعد نقد داود نيسان سومالي ماي تي في يوليبا رويال تي في دونك دا على دي سمير والبعض كدا وتم با سيدا عدو جدا ما أنت نبرنامج كنا وحى عن نكو عزوني ورنتي باقشة كجوا قبل كان من سوتا لان يرى الصوماليات يو قبل با أو ككل يمادن نرويج يو فيلن iyo waliba Denmark ay ka kala yimaadeen ayagoo soo booqday gobolkan Minnesota ugu horeyntii dhanka bidixdeeda waxaa taagan Saciido Goobdoon iyo mudane Cabdullaahi Maxamed Abdulqaadir Gacal ayaa agteeda ila jooga sidaad u jeedaanba waxaana lagu casumay xarunta weyn ee ADC ay ku taala xaafada Cedar ee Soomaalida sida ay ugu badan yihiin runtii gobolkan Minnesota ayay soo booqdeen waxaan rabaa inaan wax ka weydiyo booqashadooda waxa ay ku saabsanayd iyo sida ay u arkaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota aan ku horeysiyo Saciido ee Goobdan Saciido markii hore ku soo dhawaa Somali My TV iyo Royal TV ba iyo gobolkan Minnesota ha walaal aad ba horta u mahadsantahay aad aan ugu faraxsanahay inaan magaaladan aan imaado oo socodkayga markii hore wuxuu ka soo bilaawday Washington San Diego marka waxaan arkay de Minnesota waan maqlay Minneapolis marka hadda waxaan arkay inaan Muqdisho dhex joogo marka een sideed u aragtaa een booqashadan halkan aad ku timid ujeedada socdaalkiina maxay ku saabsanayd een horta booqashada een ma filaynin in macnaha Mareykanka sababtoo hore uma animan Mareykan een programkan ku imid waa program leadership program ah oo loogu talagalay dadka maxaa la dhahaa wadamada een Nordic ama Scandinavianka een Sweden Finland iyo Denmark iyo Norway oo in ay Mareykanka exchange experience macnaha ay wax isdhaafsadaan sida isdhexgalka qaxootiga sida ay ula qabsadeen waxbarashada iyo wixii la mid ah waa mid aad anaga noo cajabisay markaan aragnay dad Mareykanka waqti yar ku nool oo shaqeysta waxaan aragnay business ay Soomaali leeyihiin oo waliba Soomaali u go'an marka waa aad aan ula cajabnay horta waa gartay aan kugu soo laaban doonaa ayar mudane Cabdullaahi Maxamed ee markii hore adiguna ku soo dhawaaw ee gobolkan Minnesota iyo waliba Raad TV-gana Somali My TV ee ka waran dareenkaaga ee markii aad timid gobolkan Minnesota ee Soomaalida farax badan aad la kulantay ee horta markii ugu horeysa waxaan aad u mahadcelinayaa Somali TV ee waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dhamaan Soomaalida ku nool magaalada Minnesota sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen sida ay noola qaybsadeen aqoontooda way aragnimadooda iyo kartidooda iyo heerka ay gaareen sida ay walaashay Saciido ku sheegtaba waa sax oo waan u baahanahay inaan aragno in ay American Dream ay tahay mid suuragal ah oo sax ah oo aysan ahayn mid aan filimada ka daawano waxaan saaki shirkeena tusaale ahaan hadda inoogu sheegay hogaamiyaha ADC howlaha ay qabtaan sida ay u qiimeeyaan qofka fikriddiisa wanaagsan sida ay wax ugu qabtaan iyo wixii kale lamid ah macnaheedu waxa weeye qofkii fikradda lahaa ee fikradda wanaagsan hayay ee doonaya inuu baacmishta noqdo ama uu howl qabtay waxaa garab taagan ummad Soomaaliyeed oo doonaysa inay maalgeliso inay u sheegto business strategy sidii uu howlgeli lahaa sidii qoraalada u samayn lahaa meelihii uu location ku yeelan lahaa iyo wixii kale lamid macnaheedu waxa weeye qofka marba keligii ma waa mid aan aad ugu faraxsanahay inaan maqalno kuna faraxsanahay inaan qaadano marka usoo fiirisada aan Cabdullaahi yow Norwegianka Soomaalida ku nool iyo kuwa Minnesota ku nool iyo kuwa Mareykanka baad aragtay in maxaad is leedahay marka difference-ga u dhaxeeya marka aad fiirisay dhaqanka iyo waliba nolosha xagga ee la qabsashada wadanka bal inooga waranba horta walaalow Soomaalida ku nool Norway iyo Soomaalida ku nool magaaladana waa Soomaali ruuxa Soomaaligana had iyo jeer waa Soomaali waana mid aan ku faraxsanahay aanana ku faano haddana waxaa moodaa maaragtay dadka ku nool magaalada Minnesota ee inay u suuro gashay maxay la wixii yimaadeen wadan sidiisaba uu ajnabi uu qof walba u yahay macnaheedu waxa weeye safkii markii ay galaan dadka ku jira waa la mid qof kaga xaq leh ma laha markii lala barbardhigo anaga wadankeena waxaan ahay ummad ku cusub wadankii waa nagu cusub yahay ayagiina waa ku cusubna wixii u baahan tahay marka muddo dheer sida Finland oo kale sida Denmark oo kale sida Sweden oo kale Norway waa la mid waxaa jirta walaal Soomaalida ugu horeysay wadankan waxay Norway waxay yimaadeen bilowgii 70-tanka ka hor ma jirin halkaanina waa wadan ajnabi ah kii cadaanka ahaa baa ajnabi ah kii madowga ahaa waa ajnabi oo khasab lagu keenay ama asagoo socdo dagaal uu kasoo carare ku yimid marka waa u suurogal in qofkii ama aan si kale ku yiraahday walaalow wadankani waxaa qiimo u yeelay kala duwanaanta aniguna aan doonayna waxay tahay marka in awood ay noqoto maadaama aan kala duwanahay Norway
أسر كينور وكل الدنيا فنلندا سويدن يدنمارك مركو هري ولا لا سجن كييمد الدنمارك أيام فيليا مركو هري هذه ونا كسر دو قبل كرمن سوتا يوليبا سومالي ماي تي في يو رويال تي في ودون كلاجات داون دونا نوجورن سعدال كاجا هذه ونا سيدا كواها بسم الله الرحمن الرحيم هذه أداء ما سنت الليبان حسين وأكون ما سنت سودوين هذا هذه وسودوي سي سومالي تي في سومالي ماي تي في socdaal keyga sida aan markii hore ay walaalahay bilaabeenba wuxuu ku saabsanaa socdaal wadamada noordiga dadka socda oo leaders ah oo toban ah ay ku iimaanayaan wadanka Mareykanka waxaan ka soo bilaabnaa socdaalkeenii magaalada Washington DC halkaas aan kula koronay Somali Community State Departmentigaba kadib waxaan imid San Diego waxaan kula kulanay Somali Community iyo dad fara badan oo ka socda diplomasiga ee wadanka consulka meesha ka jira kadibna haddartan waxaan joognaa Minnesota Minneapolis halkaas oo aan Somali community ku aragnay iyo xaruntaan lagu casuumay ADC oo aan aragno inay tahay wax aad iyo aad u wanaagsan Somali farabadan halkan degan oo ka sameysay career fiican iyo horumar fiican dhinaca businesska dhinaca shaqada dhinaca waxbarashada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa safarkan inaan ka faa'iido waxyaabo farabadan oo aan isticmaali doono markaan Denmark ku noqdo aniga shakhsi ahaan waxaan ka shaqeeyaa employmentiga iyo integrationka wadankaas ay tahay waxyaalaha adigu aad ka faa'iiday inaan safar intaan safarkan aad ku jirtid aad rabtid inaad la noqotid aan magacis waxyaabaha aan laf aan ka faa'iido waxa kamid ah in qofka uu leeyahay fursad mar walba hadii uu dadaalo Mareykanka waxaan ku aragnay dad fara badan oo yimid dhowr sano ka hor oo aan wax successful gaarin iyo dad 10 sano kaliya joogay oo waxyaabo fara badan qabsaday wax bartay shaqooyin fiican oo sare oo career ah haysta horan u sii socdo marka waxaan arkay American Dream inaan qofka hor istaagi karin hadii aad dadaashid aad gaari kartid modelkaas mid la mid ah ayaan rabnaa hadii Ilaahay yaraado in dadka dhalinyarada ah iyo dadka Soomaalida halka degan deen magma aan ku dhirigelino hadii aad dadaashid inaad wax walba gaari kartid Abdullahi aan kugu soo laabtay daytoole hadalkaaga waxaan ka maqlaayay inaad tahay musharax ama nin politician siyaasi ah oo wadankaasi Denmark inooga waran Soomaalida xagga ku nool ma jiraan dad ma aragtay u tartama jagooyinka dawladda dhinaceeda ma aragtay sida Mareykanka ba haatanba ay u ordaan inay ma aragtay ku biiraan sida Hussein Samatar last year uu ku guuleystay school board memberka marka xagga ma jiraan Soomaalida noocaas walaal waa jiraan markaan aniga iska bilaabo dad badan ay la mid yihiin waxaan hadda ka mid ahay city council-ka magaalada Kristiansand oo waxaan ahay ruux la soo doortay oo ay soo doorteen Norwegian magaaladeeda waxaan ahay chairman of committee chairman kuna ma committee kuna ma hamid hawshiisu ay tahay Soomaalida in wax la qabto laakiin waa magaalada iyo region-ka horumarinteeda waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo sidaas oo kale ayagana xildhibaano ah magaalo kala duwan ah haddana waxa muuqda in Soomaalida markii lala barbardhigay dadka ajnabiga ay ku nool waddanka Norway ay kaga wanaagsan markay noqoto ka qayb qaadashada dhimashada codka tire covid lagu sameeyay ayaa waxa soo baxday in dhalinyarada Soomaalida ay yihiin kuwa ugu sareeya markay noqoto dhimashada waxa soo baxday dadka Soomaalida inay ka horeeyaan dadkii wadamadii kale ka yimid sida Vietnamese kale sida Chilean kale Pakistaniga iyo wixii kale waa ka horeeyna macnaheedu waxa weeye waxaanay Soomaali anagu waxaanay dad u baahan dimuqraadiyad dad u baahan sinanta dad u baahan xuquuqda qofku leeyahay in la siiyo dad u baahan sidii ay ugu suurogeli lahayd in codkooda la maqlo maxay la dhibaato baa wadankeena naga keentay en Saciid hadaan kugu soo laabto en waxa tahay gabadh laba gabdhood ayaa aad ma aragtay ku jirteen ururkani ay soo raacay en marka Mareykanka aad imaateen een dadkii kale ah ka soo tagteen maxay idin arkaan asleedihiin safarkana soo aadeen Mareykanka soo aadeen een marka een walowba een bariyahan iska socdeen waxyaalo kala duwan dalka Mareykanka laga aaminsanaa iyo Soomaalida iimaantinkeeda iyo dhalinyaradii iyo wili kuwa kale violence iyo hawlahaasi een inooga warran marka dareenkiina siduu yahay markaas een horta waa su'aal aad muhiim u ah aniga Mareykan hore uma aan iimaanin laakiin markii invitation kan la ii soo diray een waxa safaaradda Mareykanka ayaa aniga casuuntay waxay igu casuuntayna waxay ahayd aniga sanadkan baa waxa la ii doortay gabadha een ajnabiga oo sanadka oo Finland la ii doortay waxa la igu doortayna waa Soomaalida wax volunteer aan u qabto oo dhalinyarada Soomaalida waxaan u qabtay Soomaalida la igu doortay sida darteed safaaradda aniga ii la soo xariireen oo ay weydiiyeen in uu jiro leadership program kan ah program kan mid Soomaali hadda loo bilaabama waa mid sanadeeyo een dhowr sano ay Mareykanka wadeen oo dawlado badan oo Eeshiyaana madaxweynayaal badan ka qayb galay dad Afrikaan badan Afrikada ka qayb galay marka Janiskan wuxuu ahaa Mareykanka in ay Soomaalida Janiskan dadka Nordika ah ay uga faa'iideeyaan marka aniga waxaan u arkay mid aad positive u ah tan kale waxaan aad u xiiseynayaa Soomaalida Nordiga degan oo xataa aan isbaraneyno
arintan maadaama integration iyo ay ku saabsan tahay een mareekanka fikrado xun waan ka qabay shakhsi ahaan oo ah macnaha wadan maaragtay een noloshiisa violent ah waxaan TV-yada ka aragnay iyo wixii lamida een tan kale way jirtay markii aniga xataa aan soo baxay in la weydiiyo maxaa ku baxaysa iyo mareekan maxaa ka doonaysa laakiin wax kale oo dhibaato macnaha aniga uma arko sababtoo ah shaqooyinkan qabtaaba waxay ku xiran yihiin wadamadan aniga mar walba seminar iyo conference ka qayb gala marka waa mid aad aan maaragtay aniga xataa aan ugu farxay een tan kale waxaan aniga aad mar walba aan u xiiseeyaa in een arrimahan muhiimka ah inay dumarka xataa ka qayb qaataan sababtoo aniga role keenay dumarka hadii aanan anaga ka qayb gelin ciidii guriga nooguma imaaneyso nama dhahaysa soo baxa marka aad baan ugu farxay gabar kale Soomaaliya oo Sweden ka socota inaan labadeeniba aan ka qayb galnay halkan een dadkii aan la kulanayna waxaan la cajabnay anaga micnaha programkan sidii loo habeeyay oo waliba focuska ay saareen Soomaalidii wadanka wax ka qabsatay oo wax baratay inaan anaga een janis isku helno oo aan wax wada wadaagno oo aan fikrado is wada dhaafsano ma aha kaliya Mareykanka anaga waxna baraaya laakiin anaga Nordic country-ga waa wadan welfare ah een nolosha cilmiga iyo maaragta wax barashada meel fiican ka taaganahay waa wadan welfare oo caafimaadkii wax walba ku fiican human right hadii la dhaho iyo waxa macnaheeda Mareykanka anaga xataa waxaan baraynaa adinka kaliya nama baraysaan marka labada dhinac baa ka wadnaa een ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka ayaan ku jirnaa een waxaan rabaa een xagga ma taqaan waxyaalaha dadka ay la yaabaan ama ay ka qosliyaan oo dhinaca luqadooda ah maxay tahay marka dadka idin daawanaya hadii la yiraahdo Soomaali oo Norwegian ah iyo villain iyo Denmark ka kala yimid ba maanta een TV-ga laga daawanaya dabcan waxa laga yaabaa inay afaf kale ay maqlaan xitaa waa dabcan waxa laga yaabaa inay afki ay maqlaan waxyaalaha lagu yiraahdo sidoo oo kale ee subax wanaagsan een een kaalay iyo marka waxyaalahaasan rabnaa inaan dadka aan u sheegno bal aan ku bilaabo saciido adiga guriga badanaa aa u badnay dumarka ku daawanaya saciido een hadii caruurtii leeyahay bal olkaca iskuulka aada quraacda cuna waxa lagu yiraahdaa afkaasi huba huwa minta nut on koulu aika mene nut koulu waage dowad u jeedan nabiyow nimba afki kugu amaanay ay abdullahi maxaad ku leedahay een subax wanaagsan kumoqan kumoqa wa no subax wanaagsan wa norwegian and saaxibay subax wanaagsan maftaa may waxaan rabaa inaan dhahdid waxaan rabaa inaan noo sheegtid en xagee u socota magaca wo iskaruhen veheda du laakiin waxaad ogaataa waxaa jira dad farabadan oo Denmark yimid oo afkiga fahmayo Minneapolis degan wa hagaag aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh aad baad u mahadsan tihiin aad baan mahadsantahay waxa mahad leh Somali TV Somali My TV Somali My TV thank you wa mahadsantahay waa hagaag daawadayaal wali waxaan ku guda jirnaa raisigii gaabna oo aan la yeelanayay wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee booqashada ku jooga dalka Mareykanka ayagoo ka kala yimid Denmark iyo waliba Norwegianka iyo Finland aatana waxa ila taagan een nin la yiraahdo Mr. Abdirahmaan Hussein oo asaguna ka yimid Abdirahiin Hussein iga raali ahaada oo ka yimid wadanka Villan ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo TV-ga Somali My TV iyo waliba Royal TV ee gobolka Minnesota een mudane Abdirahiin ku soo dhawaaw Somali My TV iyo Minnesota iyo waliba Royal TV jazakumullaah waad mahadsantahay marka koowaad waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed adduunka meel walba ay joogaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh socdaalkaaga inooga waran in socdaalkan aad dheer aad soo gasheen oo aad waliba soo marteen dalal fara badan ee gobolka dalka Mareykanka ka mid ah gobolo fara badan aad soo marteen in muxuu ku saabsanaa socdaalkiina in maxaasina ka faa'iideen bal inooga waran bismillaahir rahmaanir rahiim safarkeena waxaan soo baxnay isbuuc muddo hadda laga joogo waxaan aniga hadda for example shakhsi ahaan ka soo baxay magaalada Helsinki Chicago ayaan waxaan ku soo ahaa soo maray dhaxda kadibna San Diego magaalada la yiraahdo ayaan aniga ka soo dagay walaalahayga kale oo aan isla soconay iyaga markaas Washington oo aniga aan ka soo daahay ayayba soo mareen safarkeena wuxuu ku saabsanaa in la isbarbar dhigo ama la isla fiiriyo Soomaalida Nordic ku nool iyo Soomaalida North America ku nool sida integration-ka iyo wadamadan reer galbeedka oo ay ku nool yihiin sida ay u kala bedelan yihiin iyo waxyaalaha ay ku kala bedelan yihiin
والله سفر كنا وحياة بدن أيام كفا إني إن ده عاد نقول فرمي وحياة لها أنا جوجوين عبد الرحيم هان أو شخصي أنا ده يقول فرمنا وحكمي ده يعني نيجاتيف ك صور ك أو عن كقبي مرايكن ك ده كصومالي ده كونول فكرة ده عن كقبي أو هاد ده حر كونول إنا نعهين ضد يعني أفكار قبطي إن ده حوس يمدح حوس وفورنا يو ما دام أنا من سنة لكن هذا نمر كان إماضي والله وحان أركي ضد صومالي أو يعني the sky is the limit أي رهذان يعني مل والبا أو يعني ودن ك لجعلي كرام ماذا حدني ماذا يو دولة دين ولي قليل موجية بزنس كمله أقوى ناقصني مريان ضد كوي شقي سنة يان مركز بربر ديجو نورديكس ك يو ودن كان سومالي ده جوكت مريكان كوا كأكتيف سينين ضد كحقة شوغو ماذا ما ضد كحقة شوغو باسيف أيالا كديكا سيستم كحقة نورديكس كيالا أيانا تاسكين يو لكن dadaalku badan yahay Soomaali meel walba ay joogto waa dad dadaal badan dad fadhiyo ma aha wax aan ku kala duwaneen oo aan kulligeen u simanahay waxa kamid ah isla weyni iyo proudness Soomaalinimo taasna meel walba tagto way ka muuqataa Minneapolis Soomaalida ku noolne yani waxa ka muuqatay waan ku noolnahay wadankan waan ka muuqanaa wadankan waxna waan ka qabsanaa wadankan ma sha Allah waagaag daawadayaasha qiimaha iyo qayaha mudan waxaan filayaa in aad si fiican aad uga hesheen wareysigaasi gaabnaa oo aan la yeelanayay dhalinyarada iyo gabdhaha waliba Soomaalida oo kala yimaadeen dalka Norwegianka iyo waliba Denmark ayagoo runtii booqasho halkan ku joogan ay soo kormeereen een socdaal ay ku kala yimaadeen waliba ilaa ay Washington iyo meelaha faraha badan ee gobolkan dalka Mareykanka ee Soomaalida ay joogta ay soo mareen ayagoo raba inay ogaadaan nolosha Soomaalida ay ku nool yihiin iyo waliba sida ay ugu duwan tahay kan xaga ay isugu jireen wiilal iyo Soomaali aad u fara badan Liban Hussein Royal TV Minneapolis